waxaan wanaagsan da wadayaal halkan waa telefishinka caalamiga ah STV xaruntiisa dalka Mareykanka kuna soo dhawaada qodobada warkiyaga ku ugu dooroon amar culus oo la dul dhigay wasiirada maamul goboleedka Jubaland qorqor oo sheegay in waqtigii loogu talagalay shirka dhuso mareeb uu dhacayo Cali Cabdullaahi Cusub le amni darada wadada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho waa dayac siyaasadeed iyo kooxo ubaysan oo shaqaale Faransiis ah ku leeyahay dalka Niger qodobadaasi iyo kuwa kale oo fidsan gurdhow u diyaar garoba marka la isku soo noqdo waan maalinimadu waa Isniin taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 10ka bisha Agoost sanadka 2022 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan aynu ku bilaawnay amar culus oo la dul dhigay wasiirada maamul goboleedka Jubaland xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamed Sheikh Cusmaan ayaa soo saaray amar culus oo ku socda wasiirada maamulkaasi Maxamed Sheikh Cusmaan oo warbaahinta ugu waramay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wasaarad kasta laga rabo inay xafiiska xeer ilaalinta u soo gudbiso nuqul ka mid ah heshiisyada ay galayso si dabagal loogu sameeyo heshiisyadaasi waxa uu sheegay in arrintani ay muhiim u tahay in dabagal lagu sameeyo si loo hubiyo isla markaana ay yihiin kuwa sharci ah oo u dhigayo qodobka 64 ee dastuurka maamul goboleedka Jubaland ee ku saleysan ilaalinta hantida dowladda xeer ilaaliyaha guud ee Jubaland Maxamed Sheikh Cusmaan Saciid waxa uu hadalkiisa inta ku diray in marnaba aysan jiri karin in la galo heshiis ku saabsan hantida danta guud iyadoo aysan la socon xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamul goboleedka Jubaland dhinaca kale qorqor oo sheegay in waqtigii loogu talagalay shirka dhuso mareeb uu dhacayo Axmed Cabdi Kaari ee qorqor madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo wali ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo lagu fashilin karo shirka magaalada dhuso mareeb ee la filayo in uu dhaco kaasi oo u dhaxeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira Madaxweyne Qorqor ayaa waxa uu uga mahadceliyay shacabka Galmudug gaar ahaan kuwa magaalada dhuso mareeb sida ay u soo dhaweeyeen wafoodii kala duuneed ee ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaalada dhuso mareeb shirka waqtigii lagu ballamay ayuu ku dhacayaa ilaa iyo haatani ma hayno waxyaabo keeni kara in uu dib uga dhaco waqtigii la qorsheeyay waxaan bogaadinayaa kaalinta dadka Galmudug gaar ahaan shacabka magaalada dhuso mareeb oo marti geliyay madax iyo xubnaha la socday ayuu yiri madaxweyne qorqor madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taasi oo ka dhacday magaalada Istanbul ee dhulweynaha Turkiga Cali Cabdullaahi Cusub le amni darada wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar waa dayac siyaasadeed madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub le oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni darro ee ka jirta wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar Cali Cabdullaahi Cusub le ayaa waxa uu sheegay in sababaha amni darrada wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ay tahay mid siyaasadeysan oo lagu doonayo in lagu yareeyo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada oo badankoodu soo aada magaalada Muqdisho sidoo kale madaxweyne Cusub le ayaa sheegay in madaxda maamulkaasi dana gaara ay ka leeyihiin dayaca iyo weliba wax ka qabasho la'aanta sugidda amniga oo sababay in uu go'o isu gudbida gaadiidka xubnaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub le madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in waqtigii uu joogay isagu amniga wadadaasi ay ahayd mid wanaagsan hase yeeshee haatan aysan mas'uuliyiinta mari karin isaga oo sheegay in ay sabab u tahay arrimo siyaasadeed oo ka jira deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle inkastoo aysan jirin madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub le shakhsiyaad gaar ah oo uu arrintani dusha uga tuurayo dhanka kale kooxaha ubaysan oo shaqaale Faransiis ah ku leeyahay dalka Niger
kooxaha hubaysan ayaa weeraray shaqaalo gargaar oo ku sugnaa gudaha dalka Niger. Weerarkani waxa uu ku dhintay lix ka mid ah shaqaalo u dhashay waddanka Faransiiska, waardiye iyo darawal la socday. Kooxdani hubaysan ayaa la sheegay inay wateen mooto iyaga oo rasaas oo dawga qaaday gaariga ay wateen shaqaalaha gargaarka, sida uu duqa magaalada u sheegay warbaahinta AFP. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Kure oo ah goob soo jiidata indhaha dalxiisayaasha. Dhimashada shaqaalaha Faransiiska waxaa sidoo kale xaqiijiyey madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Ugu dambeystii, maalqabeen taageera dibadbaxyada Hong Kong oo xabsiga la dhigay. Booliska Hong Kong ayaa xiray maalqabeen u janjeera dhanka dimuqraadiyadda oo lagu magacaabo Jeremy Lee. Waxaa la aaminsan yahay in Mr. Lee uu yahay qofka ugu heerka sarreeya ee la xiray tan iyo markii Hong Kong lagu soo rogay sharcigan cusub ee qaranka ee muranka badani dhaliyey. Mr. Lee ayaa waxa uu taageeray dibadbaxyadii dimuqraadiya doonka ahaa ee sanadii hore hariyey gudaha Hong Kong. Bishii Febraayo 17 sano jirkani ayaa lagu soo eedeeyey shirar sharci darro ah iyo cabsigelin, inkastoo markii dambe dammaanad lagu soo daayey. Jeremy Lee ayaa loo xiray isku dhac dhex maray isaga iyo quwado ajaanib ah, sidaasina waxaa sheegay Simon oo ah maamulaha shirkadiisa warbaahinta. Saaxiibada qiimaha iyo qayaha inaga mudan guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Xaruntiisa dalka Maraykanka war soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nuuli kulante nabaday.